qaramada midoobay ayaa markii ugu horeysay si adag u cambareysay dil toddobaadkan duleedka magaalada muqdisho loogu geystay laba qof oo ka tirsanaa shaqaalahooda samafalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee UNSAMA ayaa u dhignaa qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambareynaysaa dilka laba ka mid ah shaqaalaha samafalka oo la sheegay in ay magaalada madaxda muqdisho ay ku dileen dad looga shakisan yahay in ay yihiin Al-Shabaab ayaa lagu yidhay isla war saxaafadeedkaasi. War saxaafadeedkan oo dheeraha ayaa geesta kale waxaa lagu sheegay in shaqaalahani ay ahaayeen dad rayid ah oo adeegyo caafimaad ah oo muhiim ah siinaya carruurta nugul ee magaalada Muqdisho. Qaramada midoobay waxay si adag u cambareynaysaa falkan foosho xuna, waxayna ku nuuxnuuxsanaysaa in dhinacyada oo dhan ee xaaladda colaaddu ay waajib tahay in ay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee uu soo saaray erkayga gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan.